galmudug waxaan aaminsanahay in meel fog oo fog ay ka timid ayna tahay deegaan uu raagsaday in mar kasta ay heli weyso dowlad dhaqaaqdo, taas oo iyadana sabab u noqotay ayna dareemi karaan dadka kasoo wada jeedo dhan in aan ka harnay deegaanada ficin ah. Waddanka saa ogtihiin waxaa ka dhisan 5 dowlad goboleed. Galmudug waxay ku jirtay dowlad goboleedyada ugu hooseeya ama ugu liita markii la dhaho khayraadka ay helayaan iyo markii la dhaho ciid maabinka ama dhaqaalaha ay bixiyaan international community-ga qeybaha kaga soo aadaya. Wax kalena taas uma aysan ahayn daliila. Waxaa daliil u ahaa meeshii oo aysan ka jirin dowlad adag, meeshii oo aan lahayn nidaam, iyo dowlad goboleedkii oo aanan ku shaqaynaynin caasimadii saxda ahayd oo ugu qornayd ciid maabinka inay ku qaadato. Aniga federaalkan ka shaqaynayay saasay tahay markaan inta ka qayb galay shirar caalami ah aan arkay galmudug meesha hoose oo ay taagan tahay deegaankiina aan kasoo jeedo magaceedina aanan miiska ku fadhin oonan u hadli karin waxna u qaban karin. Dareen waxaa igu dhashay ah inaan u kaco sida deegaankaas ama uu ugu soo dhowaan lahaa ula soo sinmi lahaa deegaanada dowlad goboleedyada asaageed ah. Yacni dareen xanuun badan haddana waxay maanta igu leedahay iyadoo dad badan isku xilqaameen. Ugu horreeyay ani markii ugu horreysay faamiligaga dhagan wuxuu kasoo jeedaa dhusmareeb meel anagu dhan aan ku wada dhalano waay. Saasay tahayna markii igugu horreysay waxaan kala degay ra-iisul wasaare Kheer oo u socday inuu deegaanka uu kasoo sameeyo nimankan uu dib u heshiisiin ku dayo deegaankiina uu loo soo dhiso dowlad goboleed. Yacni safarka loo soo galay dowladdan maanta ka jirta galmudug safar dhib yarna ma ahayn, safar dhowrna ma ahayn. Shaqsiga madaxweynihii marka calaf u galay oo noqday waa laga wada fikir duunaan karaa. Qaar naga mid ahaa dhibcanaaq kara, qaar naga midan saaxiib dhaweyla noqon karaan, way jeclaan karaan. Laakiin taas ma ahan micnaheeda in mar alaaliya markaan kala fikir duwanaano bud inta lasoo qaato la dhaho galmudug ha burburto, ama haddii loo soo hoosgeli lahaa argagixiso Al-Shabaab, ama haddii loo soo isticmaali lahaa wadaadada. Nin karaba maanta inuu kursiga intuu axmaqo qoor ka rita ase ku fadhiisto soo ma raba inuu haddana maamulo galmudug kale qurxan, oo soo ma raba inuu haddana helo galmudug kale ee intuu heedaha caalamiga la hor fadhiisto u keeni kara dhaqaale iyo horumar. Caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Axmed qoorqoor teeramuu leeyahay lagu doortay, teeramkiisana wuu dhammaanayaa, ama jeclaaw ama nibcanaaw. Laakiin annaga dhan waxaa naga weyn oo ah inaanan ka gorgortamin waxaa waay jiritaankan galmudug. Galmudug maalin kasta waxaa ka imaado siyaasiyiinta dowladda federaalka ugu tunka weyn, haddana deegaankoodaa fool xun. Waxaa la dhahay ninkii kaba ka casaysana kabihiisa fiiri, intee ugu socotaa han ah inaa waddankaana federaalka xukuntid, taa aadi ka imaataaba dhiiqa ah hoose aragtay u egoob dadka waxba kuguma darsan karaan. Saasata waxaa la rabaa in inta meeshaan la imaado federaalka la mucaarado, la tuun weynaado, lagu faano, la qabiilaan dheeraa ah galmudug kasoo jeeda. Laakiin ummadda markay ku fiiriyaan uma jeedaan taas, waxay u jeedaan deegaan baaba'san. 21 center iyadoo ah ceelal la isku kor dagaalo, 21 center iyadoo ah dhaqaale aanan haynin. Markii gobollo ficiyada ay ka hadlayaan millions of donors iyo funding, ayada la siiyo 100,000. Caqligeenna ha shaqeeyo, maskaxdeenna ha shaqeeyo, dad aqoon lahaanahay, dad waxaanahay markii kale ay siyaasadaha adduunka qaybanayaan ay ka qayb qaadanayaan la ixtiraamo, oo meesha fadhiyaan laga cabsado oo waxaanahay oo wax laga dhageysto oo siyaasadaha federaalka hogaamiyo. Hogaamisida si aada u ogolaatay inuu gaalada waxay dhahaan is your house is in order, gurigaaga ma nidaamsan yahay, aa guri kale ka hadashida. War walaalayaal, annaga gurigeena aan nidaamsanno, aan sabarno, dowladaa noo dhaqaaqday, iftiinaa noo baxaayo, doonaan dirsanay, doontas aan sugna inta badweynta sabeynaysa ee hadba dikad ku xiranayso. Kadib markaan haysana galmudug aanan burburi karin siyaasadeeda hal isku hirtiyo sidii la rabanaha loo kala rito. Walaalayaal, aniga waa mahadsan tihiin siyaasad gooni ah oo qof ma taageersani. Waxaan taageersanahay deegaanka, waxaan aaminsanahay shaqsiga iyo deegaanka jiritaankiisa inay weyn tahay deegaanka jiritaankiisa. Waxaan aaminsanahay maamada galmudug dhibaataysanaysa xagada inay ka faa'iideysanayso jiritaanka iyo dhaqaalaha deegaanka. Marka mar kasta danaheena yaa ku koobnaanay shaqsiga ee aan fiirina beyond shaqsi. Shaqsiga maxaa ka weyn oo ah waxa annaga dhan maanta isku keen wada keenay oo dareenka nagu wada hay. Waa mahadsantihiin.